maanta waa maalin qurux badan waa maalin farxad leh waa maalin qof walba oo hanaanka dowladnimo hamuun u qaba uu ogyahay waxaay ugu dhigan tahay in dad soomaaliyeed mas-uuliyiin isku imaaday ayadoo hoggaan u yihiin wasaaraddii warfaafinta inay heshiis midaysan ay ku heshiiyaan siday u taabigelin lahaen hanaanka dowladnimo aan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay ahayd mid habacsanaan badan ka jirtay balse maanta ay tahay maadaama heshiis shan sano gaaraayo oo maaragtay istraatiijiyada oo qaran shan sano in aan maarata ku heshiinay taasoo annaga haddaan nahay maamulka gobolka banaadir wax badan ay nagu soo kordhin doonto maadaama aan ognahay inay tahay gobolkan banaadir oo caasimadda ku dhex taallo in dhibaatooyinkii ugu badnaa ay ka dhacday dalkan ee ka dhacday magaaladan muqdisho balse aan hadda annagoo isku wada duuban in fariimo wada mideysan isku jahana loo wada socon karo marka waxaan leeyahay waan taageersannahay annaga haddaana maamul gobol banaadir ahaan istraatiijiyadan taabagalkeeda mar walbana waxaan rajeynaynaa in hanaanka dowladnimo ooan ognahay in shucuubta soomaaliyad meelkasta ay joogaan ay u qabaan baahi badan inay hirgasho tanina waxay ka mid tahay rajooyinkii iyo fafaalihii iyo nuurkii dowladnimo uo dib u soo noqdo marka waxaan leeyahay

bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kafye balas kaasoo aad ka heli kartid nusrilaa iyo otrhadaba ma camil ku shuba nusr oo oh, hel hal gp oo oh, ay la socoto aqiiqo iyo tonfariin -ko, qoraaleed kushubo oo oh, hel gp oo oh, ay la socoto aqiiqo -ko, iyo tofarin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo abadoar oo oh, hel gp oo oh, ay la socto aiiqoiyoqariinqoraaleeduub

e dahab xidig hal ibir hal afar gees airtime xidig laba boqol afar gees reseller xidig saddex boqolafarges shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku haleyn karo